madaxweynaya waa guddoomiyaha degmada garbo oo marti inooga ah shirkeena cadwataa cabdullaahi bilaa halgamaa si fiicanna loo soo dhaweeyo Assalamu alaykum Reecho xawaan salaamay dhalinyaro hooyooyinka magacina halkaas ku qoran yar maaynaya soo gaabay wada aragtaan bar maaynaya mudan ayaal iyo mar hooyin hadalkaani waa laga wada dhameystay oo meel aan kaga hagaaga hadda ma garanayo balse laakiin yaro dardaaranayaan oranaya oo aan la dardaarmayo dhamaanteen shiidki weynaa ereyadiisi iyo oraadiisi baan insha Allah iimaan cubeed ayaynu kaga dhabayn doonaa oo ahayd intay jooxa soo gali jigjiga jaayla u taliyo jooxa way soo gashay jigjiga sababa maadaama jooxa soo gashay jigjiga jaayla uma talinayo waxay wuxuu u badan yahay dhaliil iyo gubaabo run ahaantii waxaan leeyahay waxaan u dhaliilayaa waxa weeyaan ruux walbeeta meeqaamka looga baanaa inuu ka soo baxo weeyii guddoomiyeena ayaa sheegay oo macnaha jooxu inta ay gudaha timaaday run ahaantii dadku macnaha cadowgeedii bay dhex timaaday way is wada xantaan way is tacaadayaan laakiin jooxo isma tacaadayso naftuuru naftuuraha kale waxa uu koranayo kolku mid saa weego walaal naftuura waxaa koran buuran jira oo naftiisu ka jeclaa marka maadaama aynu halgankii sii wadno oo maxaa ahayd aanu himiladooda xaqiijinayno waxyaabaha naga reebo weeyaan inta jooxa soo gal jigjiga jaahilow taliya dhalinyarta macnaha uu ka mid ka yahay jooxa jigjiga way soo gashay raggii loo baanaa meeqaamkii loo baanaa inay goolkooda dhaliyaan guddoomiyaasha ama howlwadeenka ama halgamayaasha ama naftuurayaasha dadkay ku soo sameeyey ahaayeen innaka yaayeen anaga kowkaa dadka gaabinaya dhammaanteen waan wada dhalinannahay shirka hooyooyinka waxay ahayd hooyooyinka gabdhaha yar qalinjooyinka iyo wiilasha yar fiixii maanta inuu meel walba dabixiyay marka jooxa way soo gashay qalinkii ku dagaalamaysaa qalin bay ku bilowday qoribay u bedeshay wayna dhacday inay qori ku laba qabsatay waadiyo qori baa lagu laba qabsan isla qalinkuna waa qorigii uun marka halganku wuu socdaa horaana wuxuu ku bilowday qalin qoribu isu bedelay qalinkiina wuu socdaa halkanku ma joogsan cid odhanaysa waa la soo xaday kolka horeetay halkanku bilowday wuxuu ku bilowday asagoo jooga gudaha ayuu bilowday qalin buuna ku bilowday marka anigoo hadalkaygii soo gaabinaya waxa aan leeyahay amiinna wadanimo salayihiinu waa shan laga yaabay wadanimada dhalinyarta wuxuu ku kicinayo ma ahayna amiinna laftirkiisa iyo macnaha kuwa la midka waa dhammaan macnaha shaqsiyaasha aan ka soo qaybanayo marka mudan ayaal iyo mar weyn hooyooyinkii aabayoogii iyo mujaahiintii usoo shiiday halkanka gadaata ee maanta allah awoodda la isugu keen keenay inaynu faafan xafiiskii jooxo halkan kadaata aynu ku wada shiro ayaa mahadaas kale hawaad hawaada waa sida guddoomiyeenu sheegay guusha jooxa ayaa iskale cid gaadhaba marka insha allahu tacaala mar walbeete iyo meel walbeete aynu joogno jooxa shirarka faraha badan mar walbeete waa waxyaabaha ay ku iftiinto weeyaan eeleyska u noqda ee loo baahan yahay in ay badiso shirarka iyo isu imaatinka iyo hawsha sida ay usii wadi lahayd shirarka ka taaha ama ay ka maqan tahay oo ma fiicno mar walbeeta waa inay isu timaado oo shirto oo howlahooda ay dhaqaajiso maxay ahayday waxyaabahi ay caamka ku ahayd qur-aanka ay akhrido 12 qabsato astaamaheedii mar walbeeta waa inaynu xusnaano mar walbeeta aynu maxay ahayd aynu ku dadaalo marka aynu qur-aanka akhrino marka aynu wadooyinkeeni iyo sifooyinkii jooxa ilaahay aynu marro sida iftiinka kale ama ceed oo kale ama eleysko kale ta aynu dhalna marka mudanayaal iyo mar weyn idinkoo mahadsan aniga oo badiyay hadalkaygii biyeena iga raallahada wixii aan qalday insha allahu tacaala ani cabdifataax magacay waad maqlaysaan cabdullaahi bilaate degmada garbo gobolka nagob ayaan ka imaaday bulshada degmada garbo ama gobolka nagobba iyo guud ahaanba dadka deegaanka soomaalidu abaar ba aad u haysa allah inaga soo jebiyo jooxo roobdoon baa la jirta abaarta allah inaga soo jebiyo ummadda reer ogaadan iyo xanuunsanaysa allah caafiyo wixii cadow allah duleeyo waxa kaleeta ee dadkeena ee duleystay ama fikirkooda qaatay ama afkaartooda aaminsan allah ka soo hadeeyo dhammaanteen waxaynu wadanahay muxuu ahaa mujaahidiintii ragga ay kaga tageen gabdha iyagu ay kaga tageen hooyooyinka halganka iyakaa iskale iyakaa sii waday iyakaana sii wadi doona insha allah waan aad baan anaga xumaayo maanta osu ama maxaa ahayd ururka maxaa ahayd ururada kaleta oo reeriba wada kala gedisan hooyooyinka ayaa maxaa ahayd ka wada mudan dhammaanteen iyaka ayaana hormuud noo wadaa waxaa shirarka yimaada waa hooyooyinun waxa maxay ahayd wax walbeeta dhaqaale bixinaya waa hooyooyinun waxa mar walbeeta xulinaya waa hooyooyinun marka haddaba waxay ahayd inaad maanta maxay ahayd hoggaanka arrimaha guduhu ama maxay ahayd guddoomiyaha ururka osu maanta inu nagula boodo maana inaan kula boodna ahayd waxgow insha allah waynu kula boodi doonaa dhammaanteen
aad iyo aad baad mahadsantihiin anigu hadalkayga bedelay mudan ayaa iyo mar weyn mar labaad waan salaamayaa